inaan xirfadooda looga faa'iideyn dalka iyagoo hoggaanka sare ee taliska military ka codsaday in la howlgeliyo si waxa ay barteen dalka ay ugu adeegaan. halka markaan imanayay muqdisho waxaan u imi scholarship waxaan galay imtixaankii ciidanka loo qaadiyay leeli sarkaalka ee dalka Uganda waxaa diyaaradii lagu soo kala qoray waxa ii soo baxday 2 maalmood waxa horeysay diyaaradda ciidanka xooga dalka Soomaaliya ee scholarship aan ku jira u dhaxay dalka Turkiga balse waxaan raacay tii wadadii aan anigu ku hamiyay ee fakarka ahayd waxa xaqiiqatan lama hilmaamaan in aynu u dhownahay oo saaxiib lanahay geerida taas baa lama hilmaamaan balse waxaan dirs lanahay haddaan nahay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed guusha markasta waa dardargelina waxaan aaday Mareykanka markaan Mareykanka tagay oo wax bartay waxa la yaabay nin SNA ka socda oo Mareykanka taga wax barta oo buundo fiican ka keena waxay leeyihiin ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxa laga gudbiyaa report qaldan waxa jira ma ahan aqoon ma lahan markaas ana meesha aan tagay aan buundo fiican ku baasay ayaa hadan waxa lagu barbaariyay oo la ii sheegay inaan Mareykanka iska joogo aan baxsado ana waxaan dhahay ma baxsanayo aniga waxa i soo diray wadan waxa i soo diray SNA familkeyga iyo qoyskeyga mi soo dirin soo waxaan matalayaa SNA waxaan ka shaqeynayaa sumcadaas SNA waxaana calanka u qaatay inaan dalka difaaco ma aha inaan difaaco qoyskeyga nafsadeyda waxaan go'aansaday anoo xaaladda sheertu ku jirto og inaan soo laabto wadanka ku soo laabto shaqeeyo stiil waxaan diyaar u ahay inaan sheerjito u dhinto. saraakiishan da'da yar oo badankooda heer jaamacadeed kuna soo tababartay dalalka Turkiga, China, Uganda, Masar, Suudaan, Mareykanka iyo kuwa kale ayaa ka codsaday madaxda taliska militariga inay qayb muhiim ah ka qaataan dhalinyaradan dagaalka ku wajahan kooxaha nabadiidka si ay u hubiyaan rabitaanka shacabkooda ee ku aadan inuu nabad ku noolaado.